maanta waxay maraysaa meesha la yiraahdo Hublix First, ilmaha Maraykanka jooga markay isfeerayaan waa la iswaabiyaa. Marka waxay fiiriyaan midka koowaad muxuu ahaa hor libiqsada, marka Hublix First yaa la yiraahdaa. Annaga yaanay maanta nagu dhicin, nimankii waxba ma hayaan, waa u wareereen. Waxay marayaan maanta yaa tolahay xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay. Yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray reer Hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer Hebel waxaa tihiin aag labaad, reer Hebelna aag saddexaad. Midii oo kalaa maanta taagan, Hebelow adigu guur maranaaya deg, Hebelow adigu guur warshadda baasada deg, war xasaqeerow adigu guur dayrii la deg. Runta aan isku sheegno waa sidii Cabdulaashi Xasan uu sheegay, wallaahi maranaaya haddii lagu nabadgalo oo dadkii eedda laga galay looga nabadgalo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha, xasaqeerow maxamed qayara ma tihid, ma dagaalami kartid. Ooda waayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiiqow ma tihid, Xuseen Xaajibood iyo raggii ragahay ma tihid. Idinku waliba waxaa dheertihiin eeda meel idin taala waa eedaysatihiin. Wadankan waxaa idin taala maga xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe uu sheegay, niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaaladii gatay oo mushaarkii ciidankaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaaraya gatay. Taariikhdaasaa idin taalla, wallaahi qof idin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeelayaa wartalow labadii halaad oo aadan galayn maanta yaanay naga noqon, waa maasatiin, aad iyo aad oo maasatiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.